بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول هذا يوتيوب شانل كا علم أونلاين أكاديمي. كورس كان كتشنا هو مايكرو إيكونومكس مقال أبو أحمد محمد علمي. بوكو استعمالنا وبوكا فاونديشنز مايكرو إيكونومكس أما باركن مايكرو إيكونومكس وحقريبا إنه مايكل باركن يورو من بيت بوكو لحقائب بوكا اجتماع part 4 ayaynu ku jirnaa, gaar ahaan chapter 10 organizing production. Cashirka maantaynu qadarinaa waa cashirka tobnaad ee chapter 10. Chapter 10 guud ahaan wuxuu ka warramayaa sida ay shirkaduhu production-kooda u abaabulaan ama u soo saaraan ama u qabanqaabiyaan isugu duwan. Chapter-ku door section buu qaybsamaa. Marka u dambeeyay waxaynu ka warramaynay distinguish among the different types of markets. Waxaynu ka hadlaynay market structure-rada iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo inta nooc ay yihiin. Waxaynu soo sheegnay had iyo goor inaanu market-ku isku mid ahayn markaynu eegno inta shirkadood ee ku jirta suuqa. Mararka qaarkood marketka hal shirkad kaliya ayaa u seefgareysa u adeegta oo wax ka iibisa, waa monopoly baynu yidhi. Mararka qaarkood waxaan yidhi shirkado fara badan oo yaryar oo fara badan ayaa suuqa ka ganacsanaya, waa competitive market wey, price-ka suuqa goynaya, market power ma laha. Marna waxaan soo sheegnay noocyo kale oo u dhexeeya monopoly-ga iyo perfect competition-ka. Kuwaana waxaan nidhi allahuma salli calaa maxamed. Waxaan ku sheegnay monopolistic competition iyo oligopoly. Labada extreme, perfect competition waa marka suuqa shirkado badani ay tartamayaan oo aanu midkoodna awood u lahayn inuu price-ka saameyn ku yeesho. Monopoly waxaan nidhi hal shirkad oo keliya ayaa suuqa haysata, marka market power bay leedahay. Intaa waxaa u dhexeeya nooca la yidhaahdo monopolistic competition oo qayb dhinacna monopolyka ah, dhinacna competitive market ka mid ah. Shirkadaha noocaasina ama suuqa noocaasa waxaan nidhi productsku waa isku mid, laakiin differentiation baa jira, iyer bay ku kala duwan yihiin. Sida waxaynu soo qaadanay allahuma salli calaa maxamed, sida restaurantska oo kale, maqaaxiyaha, waxaa kaloo kamid a masalan toothpaste baasha masalan lagu cadayda oo kale, shambooyada kamid a. Shirkad kastaaba waxoogaa differentiation ayaa jira. Differentiationkaas wuxuu saamaxayaa inay waxoogaa market power yeelato oo price-ka waxoogaa saameyn ku yeelato. Oligopoly-gaasina waxaynu waa shirkada yar ayaa suuqa ku jira dhowr shirkadood, 2, 3, 4, 5 baa laga yaaba, ama 3, 4, 5 shirkadood baa suuqa badankiisa haysta. Afartaa nooc ee market structure-ka ah, mid kasta chapter gaara ayaa ka hadlaya, oo haddii alla ku roon yahay si gaara ayaynu u dhigan doonaa. Mid kaste waa kan: perfect competition, monopoly, monopolistic competition, oligopoly. Marka halkan si brief ah ayaynu ugu hadlaynaa, maadaama aynu ka hadlayno profitkii. Waxaan profitka had iyo goor waxaa saameyn ku yeesha market structure-ka. Kow, market structure-kiina wuxuu saameyn ku yeelanayaa competitive behavior-ka, sida ay u dhaqmayaan. Dhinaca kale aan idhi behaviorka kambaniyada ku jira suuqa, behaviorkooda isna wuxuu determine gareynayaa profitka. Marka maadaama aynu si gaara uga hadli doono, haddii ilaahay ka dhigo, chapter gaargaara, halkan waxba faahfaahin badan kusii gelimayno. Waxaynu ka hadlaynaa maanta, haddii alaba ku roon yahay, market structure-ka wax la xidhiidha, oo marka la rabo suuqa in la yidhaahdo suuqani waa perfect competition
ama waa mal plus maxaa lagu qiyaasaa? Taasa waxaynu eegaynaa measuring of concentration. Measure of concentration. مثلا economists use two measure of concentration. Concentration waxa weeye competition ka suuqanaysa ma competitive ba mise maha competitive oo shirkada yar ayaa suuq haysta. Marka marku market competitive yahay concentration kiisu wuu yar yahay. Haddii laakiin ay laba shirkadood saddex shirkadood haystaan sida isgaarsiinta oo kale market concentration baa jira. Marka laba siyood bay u cabiraan degree of competition-ka mid waxa weeye the four firm concentration ratio midna waxa weeye the Herfindahl Hirschman index labadaas measurement ama halbeeg ayaa la isticmaalaa si aynu u meeshar garayno degree of concentration-ka waayo markiin ka hadlaynay market structure-ka waxaynu arkaynaa badan shirkadood fara badan baa ku jira. Markana waxaa ku jira shirkada yar mar xabad kaliya ku jirta. Marka markaynu doonayno how far is the concentration in this market ayaa marka measurements kala isticmaala. Dhinaca kale waxaad maskaxda ku haysaa had iyo goor free market economy-gu waxa uu dhiirigelinayaa ama uu promote gareeyaa ama recommend gareeyaa waxa weeye in ay suuqa ay u xidhnaan ama waa inaan shirkada awoodda suuqa kiligood kusoo harin. Haddii taasi dhacdana waxay imaneysaa marka price-kii ay doonaan ayay effect gareynayaan. Okay, marka wadamadu markay rabaan inay eegaan market-kan inuu more concentrated yahay iyo inuu less concentration yahay si madaxaan marka regulations iyo lagu sameeyo ayay marka qaataan cabirada noocan oo kale ah. Waxaa jira marka qaarkood shirkadaha qaarkood isku mida ayaa marmarka qaarkood isku darsada isku biira isku biiristaasi waxay keenaysaa in meesha competitionku ka baxo dabeedna maddu competitionkii ka baxo price-kii ay effect garaynayaan saameyn bay ku yeelanayaan. Ujeeddada leenaha way inaan market power aan ay keligid ama monopoly ayaa laga soo horjeeda. Marka labadan hab the four firm concentration ratio is the percentage of the value of sales accounted by the four largest firms in an industry. Iyada bay suka sharaxaysaa measurement-kan ama halbeegan la yidhaahdo four firm concentration waa ratio waxa weeye waa percentage-ka value-ga sales-ka macnaha sales-ku percentage inta le'eg ayay haystaan ya haysta four largest firms in an industry afarta shirkadooda ugu weyn ayaa la soo qaadanaya. Tabina waxaa la oranayaa how many percent ayay sales-ka haystaan ama suuqa ay haystaan market share-ki. The range of the concentration ratio is from almost zero for perfect competition to 100% of monopoly. Waxay noqonaan labada extreme ee market structure-ka ama competition-ka, midna waa perfect competition, midna waxa weeye monopoly. Marnaxa shirkada fara badan ee suuqa ku jira oo tartamaya, midna awood ma leh inay price-ka saameyn ku yeelato, midna hay hal shirkad oo kaliya jira monopoly. Marka uu perfect competition uu jiro ratio-deena concentration ratio-deena waa 0 haddii hal shirkadi ku jirtana ratio-deena waa 100%. The ratio is the main measure. Ratio sami waa main measure waa cabirka ugu muhiimsan use loo isticmaalo to assess in lagu qiimeeyo market structure-ka. Market structure-kani inuu competitive yahay iyo inuu monopoly yahay iyo inuu monopolistic competition yahay iyo inuu yahay oligopoly. Intaa markaan rabnay inaan cabirno waxaan isticmaalaynaa marka ratio-das. Okay, sida loo soo saaray calculating the four firm ratio, halkan waxaynu ku haysanaa tire makers, shirkadaha tayrada soo saara. Halkan waxaan ku haysanaa printers-ka, shirkadaha tayrada soo saara waxa weeye shirkada Top Ink, ABC Inc, Big Inc, XYZ Inc, Large. Afartu waa weyn. Afartaasi sales-kooda marka la eego intaas oo milyan, maana 700 oo milyan oo dollar weeye sales-kii afartaas shirkadood. Shirkadaha kale
waxaa kasoo qaadan in 14 shirkadood meesha jooga, 14 shirkadood baa markaa suuqa ku jira. 14 shirkadood ee suuqa ku jira taayirada soo saara, afarta ugu weyn waxay soo saaraan 700 oo milyan ay iibiyaan sayliskooda. 10 shirkadood ee kale waa 175 milyan. Halka marka waxaad ka arkaysaa inay 4 shirkadood suuqa haysta. Suuqii industrigii oo dhan, industrigu marka waa marketkii oo dhan taayirada, 875 milyan ayaa la iibsadaa. Dabcan marka aynu ka hadlayno waxaan, waa waddan weyn, ka hadlayno international trade-ka kuma jiro, waa waddanka gudihiisa weeye wax lagu iibinayo. Marka haddii waddanka gudihiisa lagu iibiyo 875 milyan oo doolar oo saylisa oo taayirada ka soo baxa, 700 milyan oo doolarna ay 4 shirkadood qaataan. Halka markaynu rabno inaynu cabirno four frame concentration ratio, tire makers, shirkadii taayirada sameynayay, 4 waxay qaateen 700 total saleska district order oo inta handina marka lagu dhufto 80% baa soo baxay. That means marka 4 shirkadood 80% of the sales ayay soo baxaysaa. Marka halka waxaynu kanan concentration-ku inay tahay xoog ay tahay. That means 14 shirkadood baa ku jira, laakiin 4 shirkadood ugu weyn markaynu cabirno waxay qaateen 80%. Dhinaca printeriska markaynu tagno, shirkadahaas soo saara printeriska France Nidato 4 ayaa ugu waaweyn. Largest four firms waxay soo saaraan 8 million ayay iibiyaan, laakiin 10 shirkadood ee kale, macnaa 10 iyo 4 shirkadood baynu kasoo qaadaynaa, 10 kale ee shirkadood intaasi iibiyaan. Industry golden waa million, waa 1,600,000,000 dollar ama 1.6 million maka soo qaadbo. Halka marka meesha maxaa kasoo baxaya, halka waxaa kasoo baxaya in 4 shirkadood ee ugu weyni inay wax yar ka noqonayaan, maxay ka noqonayaan bal hadaan eegno, 8 million bay iibiyaan saliskooda, total saliska industry golden waa inta 0.5%. halka 0.5 bay leeyihin 4 shirkadood ee ugu weyni. Marka waxaan u aragnaa inuu more competitive yahay suuqaasi, suuqaasi inuu more competitive ama concentration kiisu uu yahay very low u yahay. Okay, a low concentration ratio, marka concentration ratio ay hooseyso, indicates waxay tilmaamaysaa high degree of competition, in suuqaasi ka jiro tartan xoog badan. And a high concentration ratio, hadii concentration ratio ay saraysana, indicates waxay tilmaamaysaa absence of competition. Waa tii taasi marka, halkaasi meesha ka muuqanaysa. Waa high concentration, low concentration. Tan waa more competitive, tani maaha competitive maaha. Well, marka haddii concentration ratio ay sarayso, meesha competition kama jiro. A monopoly has a concentration ratio of 100%. Haddii halka shirkad uu kaliya suuqa haysato, concentration ratio waxay noqonaysaa 100% bay noqonaysaa. The largest and only firm has 100% of sales, waayo boqolkiiba boqol saliska suuqa hal shirkad oo kaliya ayaa iibinaysa, waa monopoly-ga. Marka suuqu yahay monopoly, concentration ratio 100% weye, because halka bani ba waxay o dhan iibinaya. A four firm concentration ratio that exceed, four firm concentration ratio that exceeds ka badan 60% is regarded, waxaa loo tixgeliyaa as an indication, calaamad of a market suuq that is highly concentrated. Hadduuba 60% ka sarreeyo oo 70 iyo 80 iyo 90 iyo u gaadho, waxaa loo leeyahay marketkaasi is highly concentrated, aad iyo aad ayuu u urursay. And dominated by, waxaa suuqa dominate gareeya oo awood ku haysta, by a few firms, shirkada yar, is in an oligopoly, wuxuu noqonayaa marka maxay oligopoly, inuu suuqu yahay oligopoly. Haddii concentration ratio ay 60% ka badato, waa oligopoly. A ratio of less than 60%, haddii ay 60% ka yar tahay ratio, isregaadid waxaa loo qaadanayaa as indication of competitive market, inuu suuqaasi yahay maxay competitive market.
macnaha si ay wadamadu ku cabiraan in meesha concentration jiro iyo inaanu jirin. Way Herfindahl Hirschman Index isla muxuuji the Herfindahl Hirschman Index also called waxaa la yidhahdaa HHI oo loo soo gaabiyey inta is the square waa laba jibaarka square waa halkaa weyn of the percentage boqolleyda market sheerka suuqa sheerka uu ku leeyahy ama saamiga ay ku leedahay each firm shirkad kasta summit over oo loo isku daray the largest 50 firms konta ka shirkadood ee ugu waaweyn baa la isku darayaa market sheerkeeda mid kasta waa la isku waagaraynayaa oo summit over all the firms ama shirkadihii oo dhan baa la isku darayaa if there are fewer than haddii ka jiraan meesha 50 wax ka yar haddii jiraan intaa shirto ayuu baa la isku darayaa mid kasta market sheerkiisi way for example waxaad kasoo qaada if there are 4 firms haddii afar shirkadood suuqa ay ku jiraan in market suuqa and the market share saamiga sheerka uu marketka ku leeyahay of the firmsna ay kala yihiin midna 50% midna 25% midna 15% midna 10% the Herfindahl Hirschman index ku wuxuu noqonayaa marka 50-kan waa la isku arkaynayaa 25-kan waa la isku arkaynayaa 15-kan waa la isku arkaynayaa 10-kan marka la isku daro maxay noqotay 3,400 marka mid kasta la isku arkay loo isku geeyo waxa la yidhi marka in a monopoly haddii suuqaas yahay monopoly that means one company haddii suuqa haysto HHI wuxuu noqonayaa 10,000 kasta wuxuu noqonayaa that means hal company waxa noqonaya 100% ayuu haystaa marka 100% haddii la isku arkareeyo ila hal company oo kaliya ku jira iminka waa afar shirkadood baa suuqa ku jira laakiin hadduu hal company oo kaliya ku jiro isagu wuxuu leeyahay 100% hadii mid saati la isku arkay 10,000 marka haddii HHI 10,000 soo baxdo that means suuqas waa monopoly wey hadduu ka yaraado marka ayaynu u tageynaa inuu yahay oligopoly iyo inuu yahay kuwi competitive market wixii baan eegnaa marka waxa la yidhi in a perfect competition hadduu suuqu yahay perfect competition oo ay shirkada badan suuqa ku tartamayaan waan midkoodna awood u lahayn inuu price ka sameeyo HHI is small aad buu yaraanaya for example waxaad kasoo qaata if each of the largest 50 firms addition konto ku shirkadoodi ugu waaweyn in industry suuqa has a market share uu saamiyadoodu market sharekooduna uu yahay 0.5% uu soo baxo then dabadeedna HHI macnaha intaasoo shirkadood markaynu isu geyno kontonkaa shirkadood mid kasta aan isku weerkarayno haddii intaa uu soo baxo oo dibidna 50-ga aynu ku dhufano 0.1% ilaa waa konton shirkadood min intaasa 0.5 baa ka soo baxay 0.5 marka aad buu yiriya ko in a monopoly hadduu suuqu yahay monopoly oo hal kambani keliya ku jiro HHI wuxuu noqonayaa 10,000 the firm has 100% of the market shirkadaasu waxay leedahay 100% market share iyadaa leh marka 100 hadii la isku arkay intaa marka kaasi waa more highly competitive market way kana wax way less competitive market way cidiba lama tartamayso shirkadii a market in which HII is less than 1,000 haddii marketku HHI indexku uu ka yaraado 1,000 halkaasi haddii 1,000 ka tag yaraato waxaa isrigaari waxaa loo tixgeliyaa as a big competitive market inuu suuqaas yahay suuq ay ka jirto tartan ka jiro a market in which HII lies between 1,000 and 1,800 haddii suuqa uu ka jiro HHID hadduu noqdo indexku 1,000 iyo 1,800 inta u dhaxaysana is regarded as being moderately competitive waxaa loola karaa moderately competitive macnaa almost waa iska competitive oo kale ayaa loola karaa but a market in which HII exceed hadduu marketku ka bato 1,800 HHID hadduu ka bato is regarded waxaa loo tixgelinay as being uncompetitive inuu suuqaas yahay uncompetitive macnaha shirkada ayaa xoorto ku haysta somali waxaan ku oranaa shirkadaha suuqan xoorto ku haysta way marka aynu isku soo xoorino arrimaha oo dhan market structure concentration ratio HHI indexki market structure waxaynu ku soo ururinaa
marka aynu eegno waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay iska ka midka yihiin, waxaynu eegnaa characteristicskooda: perfect competition, monopoly, oligopoly, monopoly, oligopoly, monopoly. Marka aynu characteristicska eegno, number of firms in an industry, inta shirkadood ee suuqa ku jirta market-ka. Haduu perfect competition yahay, number of firm of industry waa money. Haduu monopolist competition yahayna waa money. Haduu oligopoly u yahayna waa few. Hadii uu yahay monopolyna only one company. Marka u fiirso perfect competition, monopolist competition maxay iskaga mid yihiin? Many firms, many firms. Oligopoly yadu maxay? Few firms, shirkada yar. Halkan waxa way only one company. Product-ka marka aynu eegno, perfect competition-ku product-ka iibinaya waa identical, lama kala garan karo, waa isku mid. Haduu monopolistic competition yahayna waa differentiating, wuxuugaa farqiga ayaa u dhexeeya, sida shampooyada kale. Haduu oligopoly yahay, either identical way or differentiating, ama waa isku mid ama waa differentiating. Tusaale fiican waxaa loo soo qaataa hadii iyo goor fuel stations-ka, meelaha shidaalka lagu iibiyo, kaalmaha shidaalka. Identical way shidaalku waa isku mid. Haduu isku mid yahay, that means haddana few companies, shirkada yar baa ku jira, wuxuu noqonaya marka oligopoly. Marka qaarkoodna waxoogaa differentiation ayaa baa jira. Mesela restaurant-ka oo kale, waxoogaa cuntada aad ka cunaysa, dadku waxay aaminsan yihiin inaan laba maqaaxiyoodii isku xigta isku cunto ahayn. Monopoly haduu yahay, product-gu no close substitute, wax u dhigma ma jiro oo kale, iyadu baa haysa waxaa. Masalan waa laylka oo kale, shirkadaha laylka, shirkada laylka haysata, magaalo haysata, ama biyo oo kale, shirkada hadii haysato wakaaladii biyo keligeed, isa monopoly, wax substitute ma jiro. Barrier to entry, suuqa soo gelistiisa. Perfect competition-ka, there is no barrier. Barrier waa teed ama xijaabka ama waxa u diidaya suuqa in cid soo gasho. Perfect competition waxa weeye maba jiro wax barrier. Easy entry and easy exit. Monopolistic competition-kana, sidaas leeg, cid wax barrier oo manacinaya in cid soo gasho ma jirto. Laakiin haduu oligopoly yahay, moderate, waana la soo geli karaa lamana soo geli karo. Maana hadii goor oligopoly-ga waxa jira barrier, waxooga barrier jira. Barrierkaas maybe capital barrier baa jira, ama technological barrier baa jira, sida Microsoft oo kale. Dhinaca kale, dhowr shirkadood baa wax soo saara, laakiin haddana way adag tahay dadku yani inay mataqaana aada loo soo galo. Caqabadaa jira macna. Laakiin haddii monopoly yahay, barrierka wuu sarreeyaa, waayo waxa monopoly ka dhigay in shirkad kaliya ay suuqa kaligeed haysato. Maybe in sharci tahay oo dowladdu tiri hal kambani oo kale laylka ha bixiyo, hal kambani oo kale in biyo ha bixiyo, ama maybe waxaa laga yaabaa in shirkadani dawo soo saarto, dawadaana ay dowladdu license si kaligeed. Why? Famous control of a price. Marka aynu eegno xagga saameynta iyo kontroolka price-ka suuqa, markaynu eegno price-ka control ma ku leeyihiin, perfect competition-ku no control of a price. Monopolist competition-ku laakiin waxoogaa some, waayo waxaan product-ga ayaa differentiator, because maadaama product-ku differentiator tahay, waxaad arkaysaa maqaaxi lagu cunayo $10 iyo mid lagu cunayo $5 nafarkii. Marka waxoogaa differentiation baa jira. Ama masalan sida aan soo sheegay toothpaste-ka oo kale, waxoogaa differentiation aa jira, yeer kala duwan yahay, qiimo isku mid maaha. Ood arkaysaa marka dhow shirkadood eegto, waxaad arkaysaa in waxoogaa qiimihii ku kala duwan yihiin. Marka dabcan waxay ku xirantahay perception-ka iyo dadku sida ay u aaminsan yihiin shirkada product-geeda. Oligopoly-ga considerable. Firms control waa maxay? Considerable. Tixgeli macnaha
وحوغا برايسكا سامي بكلي كنترول بكلي كم وحوغا وكير بدين مونوبوليستك مونوبوليكا لكن سو considerable or regulated اما دولت ايا سوقا وچاريسا اما سوقا ساقا ايا سامي كل برايسكا واحد كله يجينا concentration ratio perfect competition كماركا انو بنو concentration ratio هو zero monopolistic انو low or low بيجينا هو high concentration monopolistic انو هو 100% كمو كسي سرية HHI index approaching mid range كماركا انو يجنو less than 100 هاتو perfect competition يعي HHID index كو وكيري 100 monopolistic competition هادو يعي و 101 إلى 99 ولو قبي هادو يعينا more than 1000 من يجي سواركني و ولو قبي monopoly غنو حوي و 10000 من يجي سواركني يضا example استو صالي يضا perfect competition كم حاكم يضا wheat قامت يضا corn حرور كي يقل يضا سوق قاسي و perfect competition monopolistic competition كم حاكم يضا food انت دا clothing يقدر ولوغا بيغا وحاكا ميدا كمبيوتر جيبس كمبيوتر هذا جيب كلا لقلية ميموري غودا واشير كلا كوبا موي اما مثلا سوفت درينك كوكا لها كوكا هايو يي بيبسي كوكا لها سوقا سي ولوغا بي لباشير كلا با ايا حوغا لها كولا منبلي منبلي قادينو اغنانا اكزامبل وحاكا ميدا لوكال ووتر سبلاي وكالة بيا عشير كيني مانتا هل كهينه وجوكتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.